garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso waxaa maanta hakad uu ku yimid duulimaadyadii sida maalinlaha halkaasi uga degi jiray kadib markii ay sii xoogaysatay xiisadda u dhaxaysa ciidamada ammaanka puntland ee sida gaarka u tababaran ee b s f iyo kuwa amniga garoonka gacanta ku haya xiisaddan oo maalmahan taagnayd ayaa timid kadib markii is-horistaag lagu sameeyey askar dhaawacantay oo ka tirsan ciidamada b s f oo la doonayey in laga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaaso ciidamada b s f oo qoraal soo saaray ayaa waxay uga falceliyeen tilaabadaasi iyagoo dadka deggan magaalada gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaasi ee agaarkiisa ugu baaqay inay halkaasi ka fogaadaan hadalkaasi ayaa waxa uu sababay xiisad iyadoo shacabka magaalada ay maalmihii lasoo dhaafay muujinayeen cabsida ay ka qabaan in dagaal halkaasi uu ka qarxo dhowaan wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka puntland maxamuud ceydi dir oo ka hadlay xiisada ka taagan magaalada boosaaso ayaa sheegay in magaaladaasi aanay yeelan karin laba dowladood islamarkaana garoonka ay maamulaan ciidamada dawlad goboleedka puntland dhowr jeer oo horeeye magaalada boosaaso waxaa ka dhacay dagaalo dhex maray ciidamada amniga ee sida gaarka u tababaran ee b s f iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka puntland waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashoyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatan megabit sber second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah